waa hagaag. Dhegaystayaal, iyadoo aan ku dhownahay baahintii u dambaysay ee qaybtan raadraac oo bixi doonta bisha Sebtembar 7-keeda, waxaan rabnaa inaan idinku wargelinno in aan muddo kooban hawada ka maqnaan doonno, laakiin aan ku soo laaban doonno innagoo idiin soo gudbin doona barnaamijyo xiiso leh. Waxaan hawada ku soo laabanaynaa bisha Diseembar iyadoo aan xalqado cusub oo aan ognahay inaad jeclaan doontaan aan idiin soo gudbin doonno. Fadlan idaacaddan kala soco wixii soo kordha. Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 150-aad ee taxanayaasha raadraac. Ha hilmaamin dhegaysta inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah Soomaaliya nabad ma heli kartaa 5 sano ee soo socota. Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo 2 oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud soo faysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi aan kaga soo laabano qaybta hore ee barnaamijka raadraac. Waxaad la socotaan baahintiisa 125-aad. Su'aasha maanta ee barnaamijka ayaa u dhacaysa Soomaaliya nabad ma heli kartaa 5 sano ee soo socota, ama inagu soo foole dhegeyste fariintaada SMS-ka. Waxaad nagu reebi kartaa lambarka gaaban 2236 adigoo ku jawaabaya hal oo u taagan haa ama 2 oo u taagan maya. Dhegeystayaal, waxaan doonaynaa inaan la wadaagno fariin ku saabsan barnaamijka raadraac, taasi oo ah iyadoo aan ku dhownahay barnaamijkeenii ugu dambeeyey ka hor inta aanan muddo kooban aanan ka maqnaan hawada Jimcaha kan xiga ee taariikhdu ay ku beegan tahay Sebtembar 27-da. Waxaan doonaynaa inaan maqalno fikirkaaga. Noo soo dir fikirkaaga, nala soo wadaag waxyaabihii aad ugu jecleed dhegeysiga barnaamijka raadraac, nala wadaag waqtiga martida ama mowduucyadii kugu xiisaha badnaa ee ku xiisa geliya. Dhegeystayaal, dhegeystayaasha toos barnaamijka ka qayb galaya ayaan soo qabanayaa dhegeystaha ugu horeeya doonayana barnaamijka inuu ka qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Alaykum salaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, halkaad nagala soo xiriiraysay, magacaaga? Magacaygu waa Saare Abdi oo ku sugan xaafadda Xoosmareeb. Bishaar, waa ku soo dhoweynayaa. Galab wanaagsan. Galab lamida ubaxay, waa dhowahay, waa ku dhowahay barnaamijka raadraaca. Nala socotay barnaamijka su'aasha toddobaadka maanta? Ubaxay igu celi. Waayahay, waxay u dhacaysaa su'aasha maanta, Soomaaliya nabad ma noqon kartaa 5 sano ee nagu soo aadan ama nagu soo fool kale? Haa, sababtoo ah marka la fiirsho ifbaarada muuqata iyo xaalad dalkeena uu ku jiro si guud, waxaan leeyahay 5 sano ma ahan 2 sano ee soo socota. Haddii ay bogeyn oqolaado dalkeena, wuxuu noqon doonaa dal nabad ah oo isu buuxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacanta ugu wareegi doona. Waa gartay sacdiyo su'aasheena labaad maantay ama fariinteena ayaa waxay u dhacaysaa iyadoo aan ku dhownahay barnaamijkeenii ugu dambeeyey ka hor intaanan muddo kooban hawada ka maqnaan Jimcaha dambe Sebtembar 27-deeda. Waxaan doonaynaa inaan maqalo fikirkaaga, na soo waco, nala wadaag waxyaabihii aad ugu jecleyd dhegeysiga raadraac, nala wadaag waqtigii ama martidii mowduucyadii kugu xiisaha badnaa. Bal intaana sacdiyo barnaamijkeenna uusan hawada ka maqnaanin muddo 2 bilood, waxaan doonaynaa fikirkiina inaan ogaano bal waxaad nala wadaagtaa mowduucyadii kugu xiisaha badnaa ama martidii ama maaragta waxaad u jecleed dhegeysiga barnaamijkeena raadraac. Soo dhowo. Ubaxay, mar kale aad umahadsan tahay noqdhowa barnaamij raadraac. Run ahaantii anisaan dareemay barnaamijkan waxaan ku xirnaa ku dhawaad 3 sano. Barnaamijkan waxyaaba badan aan runtii lagu hadli jiray ubaxay, oo qof kasta oo garanaya muhiimadda uu leeyahay markuu dhegeysto waxyaaba badan ka fahmi jiray. Mowduucyadii ugu muhiimsanaa oo aan ka dhegeysan jiray barnaamijkan ama aan ka dhegeysto waxaa ka mid ahaa amniga dalka si guud, gobada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama qaybahooda kala duwan, iyo sidoo kale dagaalanka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale shaqooyinka maalinlaha ama toddobaadlaha ah oo toddobaad walba lagu soo gudbiyo toddobaadkaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, shaqooyinkii muhiimka ahaa oo ay qabteen. Waxaa sidoo kale aniga barnaamijkan aan ku barto runtii qoon wax badan uga faa'iiday. Waxaa ka mid ahaa taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mararka qaar lagu soo qaadan jira darajooyinkooda qaybaha kala duwan ee ciidanka dalkeena, haday yihiin militariga, daraawiishta, buliiska, iyo nabad sugidda oo kale.
runtii barnaamijkan waxa kada waajibay in la joojin doono ku dhawaad laba bilood ama laba bilood joojinta laba bilood barnaamijkan la joojinayo anaga waxa ana xan iga badan tahay in dhow sano nagala joojiyo barnaamijkan waa barnaamij dadban ku xinaayay waa barnaamij isku soo dhaweynaya waxay marka si loo fiiriyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaybaha ciidanka ee dalkan Soomaan sababtoo ah waxa jirta aragtiyo ay bulshadu ka qabaan ciidanka iyo ciidanku aragtiyo ka qabo bulshada marka barnaamijka aad u fiirido sida caadiga ah wareysiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga soo qaado qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale bulshada aragtidooda waxa isku balance gareysmaya fahamka ay bulshadu ka haystaan ciidanka iyo sidoo kale ciidanku shaqooyinka muhiimka ugu shaqeeyay marka waxaan leeyahay ana ahaan barnaamijkan haddii ay timid marxaladda ugu joojinay oo rabo in la joojiyo waxaan codsanaynaa in barnaamijkan oo kale lagu beddelo booska barnaamijkan oo buuxinay oo sidoo kale loogu hadlayay arrimo muhiim ah oo runtii mowduucyadii xasaasiga ahaa ee dalkeena loogu hadlayay ciidankeena oo shaqo culus bulshada u haya marka aad u mahadsan tahay barnaamijka in la beddelana ma qabaan ahaan waxaan taageersanahay in barnaamijkan loo daayo sababtoo ah dad badan oo galmudug ku xiran waan ognahay in galmudug halkanka ugu adkaa ee kooxaha ee argagixisada nabadgelyada dalka looga saaray meelaha uu ka dhacay ahaayeen shacabku ay runtii garab taagnaa ciidanka marka waxaas waa meelaha ugu muhiimsanaa ee ciidanka iyo shacabku isku xiray in wax walba si fudud loo qabto aad u mahadsan tahay aad iyo aad u mahadsan tahay dabcan dhageystahaasi dhusuma reebayo nagala soo xiriiray barnaamijka ayuuna qayb inagala ahaa dhageystayaal waxaad la socotiin barnaamijka raad raac baahintiisa 125aad dabcan barnaamijkan asbuuca dambe wixii ka dambeeya waxa uu haakad geli doonaa muddo 2 bilood ah hadaba dhageystay waxaad nala wadaagtaa waxyaabihii aad ku jeclaa dhageysiga barnaamijka raad raac sidoo kale mowduucyadii kuugu xiisaha badnaa amase markaasi aad aad u xiisay jirtay dhageystaha xiga ee dhanka qadadka taleefanada halow salaamu calaykum waalaikum salaam waraxmatullah soo dhow dhegeystaadigu codkaaga sare nagu qaadaya halkan nagala soo hadlaysii magacaaga waa dhowey magacaygu waa cali xuseen waxaan joogaa dhuusmareeb wayahay cali xuseen oo mawduuca toddobaadka raad raaca ma la socotee haa si fiican iyo horow gudagal soomaaliya oo nabada ma la heli doonaa ama ma gaari doontaa 5 sano ee nagu soo aadan soomaaliya oo nabada waa la heli doonaa sida ay ila tahay barnaamijkana waa barnaamij aad u wanaagsan oo waxyaabo badan ka fahanay oo ku saabsan ciidamada iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka iyo booliska laamihiisa kala duwan marka waa la heli doonaa soomaaliya nabada haddii uu barnaamijyada noocan oo kale ay sii socdaan waa gartay barnaamijkan wuxuu haakad geli doonaa asbuuca soo aadan wixii ka dambeeya muddo 2 bilood ah oo ku beegan 27-da bishan ayuu ka bilaaban doonaa hakadkiisa oo jimcada dambe ku beegan dabcan barnaamijkan ma jiraan waxyaaba aad ku jeclaa dhageysigiisa sidoo kale mowduucyo aad xiisayn jirtay sidoo kale maaragtay faham oo ku fahamsiiyey maaragtay mowduucyada kala duwan ee looga hadlay ciidamada qalabka si soo dhow fikirkaaga bal barnaamijkan inaan la hakiyo sidee kula muuqataa horta barnaamijkan in la hakiyo oo haddana muddo intaas la eg la hakiyo aad ayaan uga xunahay barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij wax badan ka faa'iiday oo mowduucyo muhiim ah dib u dhiska ciidanka laamihiisa kala duwan booliska hadday ahaadeen haddii xoogga dalka ahaa lahaayeen aan wax badan ka faa'iidno ahay marka aada uga xunahay in la hakiyo walaahi waxaan jeclaan lahaynay asiga in naloo sii wado haddii aan la sii wadi karin oo ay noqoto in la hakiyana in muddada lasoo gaabsho 2 bilood saa'id ay nagu dheertahay marka ugu yaraan 1 bil ama wax ka sii yar in laga dhigo dhegeystayaal barnaamijka raad raac qodobka dooda ayaa maanta u dhacaya soomaaliya oo nabada ma heli kartaa 5 sano ee soo socota soomaaliya 5 sano inigu soo aadar ma noqon kartaa mid nabada dhegeystaha qadka telefoonka ku jira ayaanu yeeri doonaa halow salaamu calaykum waalaikum salaam walaal soo dhow walaal halkaad nagala soo hadlaysii magacaaga walaal waa xasan oo ku sugan dhusmareeb xasan waa kusoo dhoweynayaa duhur wanaagsan galab wanaagsan walaal ubaxay waa dhowahay galab lamid aan kuleeyahay oo ku dhowa barnaamijka ma la socotay qodobka dooda ee maanta ubaxay horta aad u mahadsan tahay soomaaliya nabad waxay heli doontaa aniga saan rajaynayo dalkuna hadda wuu soo hagaagaa meel fiican amnigiisa dhaqaalihiisa dhan walbaba hadda meel fiican u maraa insha allah mar dhowaa soomaaliya oo hagaaga waa heli doonaa insha allah duilaay waa gartay waayahay waxaa jirta barnaamijkan raad raac inuu hakad geli doono
أسبوع دمبي وحي كدمبي يا الله عطني تضبط بيشان كوبي كان بروح أنا لو ذاك تا موضوع يدي عاد هي سيجرتي برامج كان سيدو كلام مرتدي يو إن برامج كاني أو استهاجو وحيا بها أي إنك عندي كان تاعي سدو نوبح وادو هاي مكلا برامج كان راح تم دو سدح تنا في دو هذا نقول سنة يجي برامج شو وان حكي تشر وات شرنا عاد نقول سو بتشرين سدا لما يجي هنا يعني إذا ما دفعوا قدلك دانك نبضين تا هاد اللي تشرين oo howlgalada ciidamada xoog dalka ay sameeyaan oo dabaadlaha ahaada ay toos isoo gudbi jireen barnaamijka raac ee iskuna xiriir jiray shacabkii iyo ciidankii si dhow iskuna xiriir jiray marka barnaamijka hadkiisana walaahay anaga dhalinyarada ugu badan waxa dhageysta oo idaacada galgaduud ka baxaan dhageysano ee joojintiisa iyo dhanka familyga wax dhan wada dhageysanaa barnaamijkan dadkan ku wada hayna ee waxaan nagu taawlahay niyad jab xoogan nagu tahay barnaamijka dadka masuulka ka waa kala hadda dadka barnaamijka soo gudbi waxaan jeclaalahay in barnaamijka labada bilood aad u dheertahay waa muddo aad u dheer waxaan jeclaan in barnaamijkan aan igala joojin inta badan bajadii ku baxaan waxa dhan oo barnaamijyada dadka soo gudbiya laakiin waxaan jeclaalahay hadii barnaamijka la joojiyo barnaamij kale asaga lamid ama la heli doonaan oo maleeyna barnaamijka lamid in loo soo gudbiyaan jeclaalahay insha Allah aad iyo aad u mahadsantahay dhageystay fikirkaaga Saliim Kaana waa kaaga mahadcelinaynaa iyo sida wanaagsan ee barnaamijka aad naga qayb gashay waxa la socotaan barnaamijka raad raac baahintiisa 125aad qodobka dooda maanta uu dhacayaa Soomaaliyo nabad ma heli kartaa Soomaaliya nabad ma heli kartaa shanta sare ee nagu soo socota dhageystay qadka halkan salaam aleekum soo dhawaal halkan naga soo xarreysi magacaaga saar rooy waxa soo dhawaynaya galab wanaagsan oo samray baa yaa alaab inaga la soo xariirtaa barnaamijka kala socota maanta waay hay barnaamijka waxa uu maanta qodobkiisa waxa uu daaran yahay Soomaaliya nabad ma heli kartaa shanta sano ee nagu soo socota ma sha Allah afka niyadeeda waraan la sheegaa muhaadaray waxa talaba ama afka hor dhacay karnaa laakiin sa buru jooynaa ama ilaahay ka barayna markasta waa ay gaarto waa arjina waxaa dhisay dadka fursad soo aadmaa ama muuqato mas'alana tiro muuqato ilaahay soo soo dadajin kara ilaahay soo barayna ilaahay Soomaaliya nabad isku Soomaaliya heshiis dunida heshiis raa ilaahay inuu dadkii shaqo soo saaro shaqo sala soo saaro aad wanaag ka xoreeyo ilaahay ka barayna subhanahu wa ta'ala inuu dadkii iyo dadka ilaahay hawada xusan inuu dadka teego dad shaqsan mar walba ciwaan shaqo ilaahay ku yoolay teeban madaxda dadka gar isteeban heshiiyeen kugu dhexdhigo xaqiiqaa in gaari karo waayahay saarooy waxaan ku dhownahay barnaamijkeenan raad raaciye hadda aad ka qayb galayso inuu muddo kooban hawada ka maqnaan doono marka laga bilaabo asbuuca dambe xilligan oo kale 27 bishan bal waxaan doonaynaa inaan maqalno fikirkiina waxaan la wadaagtaa waxyaabaha aad ugu jecelay dhageysiga raad raac sidoo kale waxaan la wadaagtaa waqtigi ama martidii iyo mowduucyadii kuugu xiisaha badnaa bal fikirkaaga noo adigoo noo soo koobay saaray waxay horta waxa aan ka raad dhadhas madaxraac in badan oo ma aqraway aan la soo dhabaysay maran markaan jeemaran jeen suway maran dhexay maasal ama qalo ka waxan leeyahay marka intaas waxaan soo dhabaysay maran kala soo xiriirayna waxa aslay anigu waxa maxana waxna maxkin ileeyeen oo waxna kan le oo kanaxe oo dadkaaga ama soo wax noqdeen waxna waa wax guuda waxa waasi marka xeel baan fiican ka dhabaysanay suuciin qabada maxaa ma qabtay buush iyo qormaka is gaarayaan marka la macno in qofkii aadan u maxnaawsnaa in hadar bas dib u dhacday marka maqalna maxaa tan inaan jecelna oo madaxa ama wax xirhaayo wax la qaan ka maqalna waa qaxnaxna marka waa si farxna marka maqalna oo dal uga dal suriyay waxa igu xanuun badnay iyo wiilka maxaa taraday rafti kala wiilka ku dhalta oo ku dhiga qarxii oo ahay waa hay saaray barnaamijkan inoo muddo loo bilaabay wada ka maqnaanay maxay kaga dhigan tahay hadaa tii dhageystayalkii barnaamijka ku xirnaa walaa inoo naga maqnaanay oo naga tagaan oo horta ma rabin in la ka dhigo yar xaalado intaas loo fushay hayeen dadkii wariyaha ee farta magnaas ma soo shaqeynay dadka ka sii maqnaayaan oo hadda waa ala qaba qabala kisba kasta oo barnaamijka ka jeclaan yani haanti aad ka jeclaan oo naqsi in isku oo ku xarada baqsa ka jeclaan oo naqsi aan saala allo yaa xaqaaba aman ha karaday saacad gaarsiiye markasta oo dibaayo oo ha karaday yaa in isugu dhameysan oo isku xarayn aan karaday yaa gaarsiiye aad iyo aad u maasantahay seeroy fikirkaaga Saliim Kaana dabcan waanu kaaga mahadcelinaynaa ee dhageystayaal barnaamijka raad raac ayaa wali ku guda jirnaa qodobka dooda waxa uu dhacayaa maanta Soomaaliya nabad ma heli kartaa shanta sano ay nagu soo foolay dhageystaha qadka halow salaam aleekum
عليكم السلام ولاشي سو دولا شي هلكان نغلا سو خريدي سي مغاغا وانا ما تصدق الله نمعو يوك سو دوينيا غلب وناكسن برامج كمل سو تي غلبتا ها ولاشي ولا سبت اي فكرك يا هرو تباح فكرك يا ذاك اللي ولاشي وهي هرتا سوماليا شنت صون فوتو انت امن في عاني جاري النبض واقفته لا وتر واحد كثير اخبار يرى روح كثير waxaan qorista waxaan dadan kale nolol dheha waxa arin iyo dagaal beelad soo la tii xoolo asna qalada gudbi doona waa gartay marka dalkeena samso hoosu ata nabad ku talaabso doona waa yahay nimcooy barnaamijkeena waxa uu ku dhaw yahay markii ugu dambeysay dabcan oo hawada ka baxay muddo laba biloodna oo hawada ka maqnaan doona bal waxaan la wadaagtaa maalmihii ama mowduucyadii sidoo kale martidii ugu xiisaha badnaa ee aad xiiseen jirtay ama ku xiisay gali jiray sidoo kale waxyaabaha aad ugu jecelayd dhageysiga raadraa fikirkaaga nimcooy soo dhawow bay fikirkii aan ka dibo bay shaqada mowduuca uu soo qaatay dhammaan way ahaayeen in mowduuca aad iyo aad qaali u ahaayeen waa gartay oo dhammaantii waa dhammaantii waa jecelaa aha barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan guurinta ciidanka iyo dalka hormarkiisa dalka amnigiisa barnaamijkan dhammaan mowduucyada uu soo qaatana waaba jeclaaba dhammaanta rasha barnaamijkana jeclaa mid guda ka jeclaa kuma jiro waa gartay inuu muddo laba bilooda barnaamijkan hawada ka maqnaanayo maxayn kaga dhigan tahay sidoo kale codsigaagu muxuu yahay nimcooye barnaamijkan inuu istaago ku aadan aada barnaamijka horta inuu istaago maana rabin annaka maana rabin haddaan ha dhegeystayaasha kale aniga shaqsi ahaan ma rabin barnaamijkan inuu istaago waa barnaamij aada xiiseeyo maari wadda jimcahana ka qabqaysir jimcaha keliya jimcaha keliya ku adkaaya hadiisi iyo maalin karan kugu dara barnaamijkan qaariga waa gartee marka laba bilooda ka maqan yahay oo nasad laba doonaa barnaamijkan madaraa aad iyo aada u mahadsan tahay nimcooy ka qaybgalkaagana waanu kaaga mahadcelinaynaa dhegeystayaal waxaan bartamaha wali kaga jirnaa raadraac baahintiisa 125aad dhegeystayaalka qadadka ayaan sii doonaa fursadooda halo asalaamu calaykum wacalaykum salaam waraxma soo dhowinaya walaale haye cad iftaax soo dhowo galab wanaagsan barnaamijka mala socotee waa gartay qodobka hadooda duftaha waxa u dhacaya Soomaaliya nabad ma heli kartaa 5 sano ee nagu soo socota waxaan maxay qamaayay inuu yahay inuu walaalahay noqdo haddii aydan koobiyey maana taabta ay taageeraan oo dadka ay taabtay dadka ay taagan tahay walaalahay waa tahay cadiftaaxow waxa aan ku dhownahay barnaamijkeenii ugu dambeeyay ka hor inta aanan hawada ka maqnaanin muddo laba bilood oo ku beegan jimcaha dambe ay nagu soo caadeen hadii Ilaahay yiraahdo bal waxaan nala wadaagtaa waxaanii aad ku jecelaa dhageysiga raadraac sidoo kale waxaan nala wadaagtaa mowduucyadii aad xiiseen jirtay ee kugu xiisaha badnaa martidii iyo maaragtay waxyaabihii aad ugu xiisay jirtay barnaamijka raadraac soo dhowo adaw maasan tahay dhageysta fikirkaagana waanu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan barnaamijka aad markaasi qayb inagala naqotay dhageystayaal iyadoo aan ku dhownahay barnaamijkeena ugu dambeeyay ka hor inta aanan muddo kooban hawada ka maqnaan jimcaha dabda September 27 bishan ayay ku beegan tahay waxaan doonaynaa inaan maqalno fikirkaaga nasoo waco nala wadaag waxyaabaha aad ugu jecelayd dhageysiga raadraac nala wadaag waqtigii martidii ama mowduucyadii kugu xiisaha badnaa
ha hilmaamin dhageyste inaad u sheegto qoyskaaga iyo saaxiibadaada in ay sidoo kale tahayna soo wacan aragtidaadu qiimo gooni ah ay no leedahay dhageyste barnaamijkeena cusub marka aan hawada ku soo laabano bisha December dhageystayaalka qadadka taleefannada ayaa si doona fursadooda halo salaam aleekum عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سو دولا شيل كان غلاس واحد يسمع عاد. وادي هذا قال يدري من السبب كل يوم يعيش شهر مكوان. وقصر ويني يا سهر يقرأ ونعكسن. إيه برامج كمان سعوتي. هذا قال يا ليش بكل اللي بعقله كنا ليش كنت أنا كنت أنا بدي أقرأ دون كان ولا كنا بدل كنا نقول براري دوا خصوصي. كلير كنا سمعلي بان تويت كان يدل كل هالكلام يعني بدل دون إن شاء الله تعالى. waa gartay saaray barnaamijkan in aad hadda naga qayb galaysay raad raac wuxuu muddo kooban hawada ka maqnaa doonaa muddo laba bilood ah ayuu hawada ka maqnaa doonaa inta aanan soo laaban ka hor waxaan doonaynaa inaan ogaano fikirkiina wal waxaan la wadaagtaa waxyaabaha kugu xiisaha badnaa ee barnaamijkan raad raac mowduucyadii iyo wixii aad u jecleyd barnaamijkan raad raac soo dhow fikirkaaga waad ii hadda qali gelin markaa kale daa qali saadi isu soo saarnaa taa dugsiga ee ان barnaamijka aad markaasii qayb inagala naqotay dhageystayaalka qadadka taleefannada ayaa si doona fursadooda halo salaam aleekum walaalow dhawaa magaalada shariif farax taa soo leeyahay haddii aan isla buuxayel shariif soo do galab wanaagsan barnaamijka ma la socotay ha walaalow ay walaalow fikirkaaga hor u gudag gal shariifo walaalow shan sano soo qabtaa Soomaaliyo nabad waan waqtaa masha Allah tumaki samara dar soo daaf u dhigay nalaysa joogida sanadka kan soo sidoo taaki dariga ka taaxan bisho taaki bishadeley dil gudiga damaan laade inna nabo tiya waxa baa taa jiraan gaar kaliga sala ka diray oo kala gay oo marka tan gaarsiin hadda jinna sanadka baa ka qabay sanadka waxa soo baxa laan si ka fiican insha Allah way hay shariif oo barnaamijkeena raad raacay hadda aad ka qayb galaysid wuxuu hawada ka maqnaan doonaa muddo laba bilood ah laga bilaabo asbuuc dambi hadii Ilaahay yiraahdo bal waxaan la wadaagtaa waxyaabaha kugu xiisaha badnaa ee barnaamijkan ama mowduucyadii martidii maaragtay iyo wixii aad u jecleyd barnaamijkan dhageysigiisa fikirkaaga soo dhow wala barnaamijkan aad iyo aad baan u seenaa aad iyo aad baan u toonaa anaga ka kasta waxaan ku faraxsanahay waqtiga uu soo galay salaam ka yimid markaad aad aad baan salaamada god bless nimu soo karnaa barnaamijkan aniga asirsa yaa ugu tarnaay aad aan iyo xeelaha ka baad ee deegaanka kala ka baa Soomaaliya ayaa si degdeg ah u soo gaaray ayaa waxaan baan weynayna marka halena walaalayaal iyo anaku nimu soo karnaa god bless asbuuca aan u aqaade halena mashruuc aan adii la joojinayo lo bilaabo soo xaqaan oo uga dhigo ana si dhigay sanad soo mar baan ala waxyaabo furo ka ima soo tiriye ala ma marka la wayal dadkan magaalada ee dhigay iyo ala si iyo ay ku ka baranayo oo ku maasan tii halka ma baranayo waxa kala la yahay dadka muslimiinta dhamaan suuq saacad ee qaliga ee shaqada ku sanayay ka baato dad adamiyo waxay walaal ka barta adiyat hadu ma soo tahay fikirkaaga saliim kana dhageystay waana kaaga mahadcelinayna gabagabadii barnaamijkeena ayaan dabcan ku sii siqeynaa dhageystayaalka ugu dambeeya ayaan sii doonaa fikirkooda iyo raahahooda ku aadan hala salaam aleekum waxa salaam barnaamijka kula wada kaafiya shugrun shan salaam wa soo dhawni kaafiyo barnaamijka la socota soo ma kaafiya
waa kartay ka fasaay barnaamijkan hadda inaga la qayb qaadanayso ee raadraa wuxuu hawada ka maqnaan doonaa muddo laba bilood ah marka oo la gaaro asbuuca dambe xilligan oo kale 27 bishan bal waxaad nala wadaagtaa fikirkaaga waxyaabaha ugu xiisaha badnaa ee barnaamijkan aad ku xiiseen jirtay mowduucyadii iyo sidoo kale waxaad u jecel dhageysigaysa fikirkaaga ka fasaay nala wadaag أنا هذا اللي sidoo kale nala wadaag waqtigii martidii ama mowduucyadii kugu xiisaha badnaa ee aad ka maqashay barnaamijkan ha hilmaamin dhageyste inaad u sheegto qoyskaaga iyo saaxiibadaada inay sidoo kale in soo wacaan nala wadaagaan fikirkiinu dhageyste qiimo gooni ah ayuu noolayahay barnaamijkeena cusub markaan hawada ku soo laabano December insha Allah hadaba dhageyste waxaad fariin qoraal inoogu soo dirtaa lambarka 2236 sidoo kale toos soo wacad waxaad ku maasantii dhageysiga iyo la socodka barnaamijkeena mowduuca maanta ayaa u dhacay Soomaaliya shanta sano ee soo socota nabad ma heli doontaa qodobkaas ayaan barnaamijka dhageysiga ku qaadaa dhigeynay waxaad ku maasantii dhammaantii ka qaybgalka barnaamijkeena intii waqti uu saamaxay inay ka qayb galaan sidoo kale waxaan ka cudur daaranaynaa dhageystayaalkii waqtigu saamix waayay inay barnaamijkan inagala qayb galaan guud ahaanba waxaan rabaa kuwa kale inaan falcelintooda aan maanta barnaamijka ku qaadaa dhigeynay anigu wax la kiya ayaan la socodsiinay qaybta feedback-ga oo dhammaantii intaad barnaamijkan la socodsiin sidaasi gala wanaagsan.